xilligu waa jiilaal, waa xilliyada ugu kulul marka la joogo Soomaaliya. Beledweyne waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Badi dadka ku nool Beledweyne waxay isticmaalaan biyaha dabiiciga ah ee webiga, balse xilligan isticmaalka biyaha webiga cabsi xooggan ayay ka muujinayaan bulshada. Kadib markii uu biyo yareeyay webiga Shabeelle, isticmaalkiisana laga dhaxli karo cudurro halis ah, dadka deggan kaamamka ku yaala Beledweyne iyo daafaha magaalada ayaa ah kuwa daran ee wajahaya biyo la'aan. Cabdiye Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay kaamka shareeca oo ku yaala Beledweyne. Waxa ay ahayd mid ku nool tacbashada beeraha, balse anyax ayaa ku habsaday tacabkeedii. Walaalo Soomaaliyeed ayaa maanta gaarsiiyay biyo ay kaga maarmi karaan isticmaalka kuwa webiga oo leh halis caafimaad. Adiga ma taqaanaa, biyo wasaqahan haasanay, biyo ma awoodno, ma shubo karno. Ninkii booyad wataa wuxuu ku leeyahay ninka fuusadii $20 uu leeyahay. Biyaha waa u baahneen, wax kasta waa u baahannahay. Adiga ma taqaanaa, dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa dad iska waxeegaya. Adiga anyaxaa jiro, wax kastaa jiro, meel wax kama soo galaan. Ninkii biyahaas keena waa mahadsan yahay, wixii Ilaahay loo u soo dhiibane waa ka sugaynaa, waxuu loo keenayna waa mahadsan yahay. Biyaha haddii xabahaasna carra anyax oo ku kala tegay, meeshaana iska imid, kaamkaana joognaa. Cabdulaahi Xasan Cabdi waa horjoogaha kaamkan, waxa uu ka mahadcelinayaa biyaha maanta lasoo gaarsiiyey kaamka. Maanta waxaa naloo keenay maasha Allah khayr, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin, Allah ka siiyo. Maanta waxaa naloo keenay biyo ceel gaara oo macaan badan, baahi weynaan u qabnay. Webiga waa iska guray, annaga dadka xaafadaha biyaha kasoo dhaansan jirnay, xaafadaha tubadooduna waxa waaye tubo biyo wasaqe waahay. Ma haysanin biyo aan ku shubanno, lacag aan ku shubanno biyaha, maysaxada lacag aan ku shubanno ma haysanin. Maanta waxaana soo gaarsiiyey dad mucsiriin khayr badan, Allah ha siiyo. Waa biyo aad u macaan. Dadka gadaashitaas tuban oo biyo aanan haysan, oo lacag ay ku shubtaan aan haysan, oo biyo tubada oo xaafada ee soo tuugi jiray, biyaha tubada ee dadka lacagta leh xataa raashin kuma karsadaan, annagana waa cabi jirna. Cabdicasiis Muude oo loo soo wakiisha bixinta biyahan ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira kaamkan ay maanta soo booqdeen. Deeqdan biyaha maanta waxaa ka faa'iidaystay dad barakacyaal ah oo halkan kaamkan degan. Dadkaas barakacyaasha ah oo ka kala imaaday deegaanada Soomaalida degto iyo kilinika shanaad ee Itoobiya waa dad qaxooti ah oo halkan in muddo ku noolay, dhibaato badanna halkan ay ku haysatay. Maanta deeq biyaha ayaan u keenay. Deeqdan biyaha aad iyo aad ay ugu faa'iidaysteen. Biyaha waxaa soo dhiibtay walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo jecel kheyrka iyo mar walba inay caawiyaan dadka dhibaataysan ayaa deeqdan soo dhiibtay. Soo dhiibteen waa u jeedin dadka qoshashkan ayay degan yihiin. Waa dareemi kartiin qof oo qaxooti ah dhibaatada haysato, biyo keliya maahan, baad ayay rabaan, nolol bay rabaan. Saadiga maanta u nooshoor waa qofkaan inuu u noolaado. Cabdi Cismaaciil Cabdi Raadi, ITV ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.